dadka Soomaaliyeed intaysan ayagu dhameyn oo aysan cirib tirin wax garadkiisa waxaa la rabaa in dadku ay meel ugu soo jeestaan. waxaan ku taageeraynaa caa'ilada maaragtay muxuu ikraan tahliil in maaragtay ay shirarka gaargaarka intay iska daayaan ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaan in loo mudaaharaado gabadhaas. aniguna afkayga waxaan ku leeyahay gabadhaas si loo badbaadiyo, ayadana hadday nooshahay loo soo badbaadiyo, kuwa dambe oo waddadaas inay kusoo joogaan la yaabo oo ay nimankan kusoo fool yihiin looga badbaadiyo, si wada jira ha looga hadlo arrintaas. dadku ha soo baxo, waa wax la yaab leh. gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo aqoonyahanada ah oo ka shaqeeya hay-adaha dawliga ama wasaarad ha joogaano ama ha joogaano hay-ad abni, in qofba maalin la yidhaah xogow ogyahay waxaan samaynayno halista annaga nagu ogyahay ee la afduubo ee la dilo waa wax lala yaabo waay. haddaan arrintaa laga hortagina dadka way marinayaan nimankaas uu leeyahay. caqabadahaasu hal meel ay ka socdaan, waxay ka socdaan madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya. madaxweynihii hore oo xilkiisu dhammaaday iyo tiimka la shaqeeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa mataqaanaa kulana jiis iyo kan kaloo isaguna gobolka jooga nabad sugidda gobolka jooga hormalay in la yidhaahdo muxuu ahay hebel ferey iyo waxaasoo dhan markii la isku daro caqabad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo horumarkii higsanaysay iyo doorashada hadda laga dhur sugayo dadku ay maanta u han weyihiin in dowladdii xilligeeda dhammaa dowlad kaloo bedeshaho la helo waxaasoo dhan caqabaday ku ahaayeen. caqabadaas marka meelo ka mid a inuu wax ka qabto runtii waa u hambalyahayna waana soo dhaweyhayna waana tallaabo hore loo qaaday. laakiin waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha xasuusiyo weli culayskii waa halkiisii. runtii taliyaha nabad sugidda ninka isku sheegaahe waa masiibo. farmaajo dalka iyo doorashada iyo dowladnimada wuxuu ku yahay masiibo. labadaas intay meesha joogaan runtii waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay ku naaloonayaan labaduba rajo badan ma lahan. maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaan hadda waxa ugu daran oo maanta dhagaheennu ay maqlaan waxa weeye bal kuwa ayaga la shaqaynayo xoogga u ahay oo kala shaqaynaya abniga maalin walba qofka wax ogba in la dilo oo la qafaalo la afduubo meydkiisa qaarna la helay oo meelo badan laga soo qaaday sida gibarta la yidhaaha muumino cabdiraxmaan xaayow ninka la yidhaahdo jaajuun muxuu ahaa nin kaloo isagana laygugu sheegay ilaa iyado sherma arke ismaaciil marka waxaasoo dhan waxaa la helay meydadkoodii oo meelo lala yaabo yaalla iyo sida loo afduubo runtii aan la yaabana ilaa haddan iyo kuwo badan wali aan meydkooda la arag oo meel ay jaani carib dhigina la'yahay. marka shaqada noocaas u taalla waa shaqo aan waddankan laga aqoonin dowladihii dowladdan ka horreeyana weli aan maaragtay aysan soo marin oo wax lala fajaca ah. waa wax ummadda Soomaaliyeed dhigaheeda ku cusub in dadka Soomaaliyeed ciddii wax garata oo masiirka ummadda dadkii lagu aaminay mustaqbalka soo korayay ama saraakiisha ahaadaano ama siyaasiyiinta ahaadaano ama ha ahaadaan aqoonyahanka ama ha ahaadaan qof kasta waddanka saameyn ku leh oo maaragtay horumarka bulshada qayb ka noqon karta in la dilo oo kuwa hadda noolna ilaahay dartiis ku nool yihiin iyo qudrad rabbi ku nool yihiin kuwa kalatan la daba taagan yahoo ay saas u shaqeeyaan waa wax lala yaabo waay. madaxdii dalka u haysay majaraha oo horumarka iyo dowladnimada laga sugayay ummadda Soomaaliya mustaqbalka inay gaarsiiyaan meel wanaagsan looga fadhiyey inay dadkii laayaan ay dilaan oo qofba habeen la afduubo waa wax lala yaabo waay. waxaan hore loo arag dowladnimada iyo dalkaana ku cusub oy ayagu sunneeyeen waay. waxaan kuma la jirnay hay-adaha argagixisada waxaas inay sameeyaan. marka waxaad moodaa yacnii inay ka shaqaynayaan kuwa waddanka laga qabanayo nabadiidka loo baxsho dhibaatada wadi waxay sameynayaan wax ka dar inay ka shaqaynayaan. marka arrintaasi waa arrin ummadda Soomaaliyeed aan uga tacasiyeyna. waxaan si qaasan rabaa inaan isdul taago gabadha leedahay ikraan tahliil faarax waa ka xunnahay caa'iladeedana waa u tacsiyeynaa
annaga oo guud ahaan umada Soomaaliga uga tacsiina qof oo maareeyta dhalinyaro ah oo wadanka runtii meelaha halbuulayaasha ka shaqeynaysa haddii gobolka Baraandir joogtay iyo nabad sugudda hadda lafteeda maareeyta la shaqeynaysay madaxda nabad sugudda la shaqeynaysay iyo kuwan ku koray lafteeda la shaqeynaysay qof firfircoon ay ahayd qof waxay ahayd dalka dhalinyarada u soo koray oo aqoonyahanada kamida mustaqbalka dadkii maareeyta la rabay inay wadankan meel gaarsiiyaan ayay kamid tahay marka sida arxan darada ah oo lala yaabo oo gabadhaas loo dhibaateeyay loo afduubay ilaa haddan aan jaani ciriga meel inta la aqoonin waa uga tacsiyeena waalidiinteedii oo hooyadeedii aabaheed uga tacsiyeenay iyo inta maareeyta muxuu ahay caailada oo dhan iyo ummada Soomaaliye meel joogta maxay la wax lala yaabo marka waxaan leenahay xanuunka waa idan la qaybsanayna walaayaal waa ka xunahay kuma faraxsanin si kastoo gabadhaas maareeyta xuquuqdeedii ama cadaaladda kuwii ka dambeeyay dhibtaas geystay cadaaladda la horkeen ilaha waa idan kala shaqeynaynaa waxaan leenahay dadka Soomaaliye meel joogan ba arinta in ku baraarugaan raba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel joogan ba arintaas arin sugey waay kuwa hadda ay qabsatana waa aragna kuwa waa lagu soo wada hadaan la iska qaban nimanka waa niman Soomaali la dirira waa niman dowlad la dirira waa niman horumar la dirira ma aha niman la dhowran kara runtii nimanka dadka u shaqeynay marka waxaan rabnaa ayagana inagu tacsiyo dadkii maareeyay dhibtaasi ay la soo gudboonaatay kuwa hadda mushkiladda ka shaqeynayaana waxaan leenahay waxaad ogaatiin mustaqbalkiina bal meesha ay ku dambeyn doonto aan u fiirsano ummada Soomaaliya intaasan maanta aan meel joogta u sheegaya bal nimankaas meesha ku dambeeyaan aan wada eegno maal walba ninka jariimada ka shaqeynaya iyo dadka afduubkiisa iyo dhibaateyntiisa iyo iskoorkeenka oo doorashada caqabadda ku ah oo ilaa hadda ay rabmoray taagan oo raba dadka inay celiyaan qofkan ayagoo aysan rabin oo fikirka ayagu ay leeyihiin aan waafaqsanayn inay dhahaan degaan doorashadiisi ma aadi karo oo xamaraan ku celinayna waa arrin lala yaabo waay dadka doorasha dalka doorasha u kow maahan dowlad isbedesha u kow maahan.